warahmatullahi wabarakatuh. Kulanti waxaan wanaagsan daawad yaal meel baad nada ka joogtay halka aad naga daawanaysaan aad naga socotaan soo dhawaada. Marka hore asxaabta, fadlan hadaan YouTube channelkeena ku cusubtaan subscribe saarta gabgalka marnasadna daawadaasha ugu horeeya ee soo gaara fiidiga soo keeno. Maanta hadday geesaheega fadhiya walaashay fartuun caadana garabkayga fadhida anigana waa markaynaan asxaabta marka soo dhawaada adinka anigana waa dhunaa fartuun caad waa iida mare rooda ku bilaabaa rooda soo dhawo maadaama aad mudug ku dhalatay reer mudugaa u badan youtubega ku xiran fiid hore waa macnaha maqlubay fiid waa maanta la gaaray afar saac fiid ka waraan iskanaama fahmi kaas ma fahmi ni mara laakiin dadkan youtube ku xun waa isfahmina asxaabta horta waa salaamati fiid habeen mase waxaa waaye waxa iska caadiya commentiga noogu soo qor ee waade rooda nadal iska saarnay fartuun soo dhawo horta asxaabta isban fartuun caadta laa gabdhaan gabdhaha ugu shida muqdisho waa dhaaftay meel walba aad joogtaan wanaagsan asxaabay maanta waxaan fadhinaa banaadirii group anigoo ah raaqii rafiin cumar keenaan asxaabta waxaa leeyahay meel walba aad joogtiin habeen wanaagsan marka fartuun soo dhawo fartuun waxaa waaye waa youtuberad
magaalada muqdisho ku nooshahay waxa waaye magacaad official ka dhigtaan fortuun marka hore soo dhow oo soo dhoweynaa aad ugu faraxsanahay inaa youtube keenna kasoo muuqato fortuun su'aal aan rabo inuu weydiiyo oo weydiin doona inta aad ugu gudubto horta social media si loo soo biirta aan social media waxaan soo biiray brewing core hay okay social media maxaa kuulayaa kooda inta ku jirtay asdaalada leeyahay tan laga baxsan karo social media aan tuuli dibaato kuma arkin wax la yaab leh ma kuma arkin wax la yaab leh ma kuma arkin wax ama wax qarna si aad u iska sheeg ma wax waani igu dhacay ma ahan wax igi yaabi ma arkin laakiin mooto bajaaj aad doonta arkin ama ku aan soo ee aad ku duubaa ana youtube ka ana shaqadiis wado oo socdo maxaa kuulayaa barnaamijino ma soo jeedo dadka ay soo raacay waxa kale ma akin ani waad soo dhaw markii hore marka labaad soo dhaw marka saddexaad soo dhaw kuwii ku jira oo soo dhawayna iska dhawaan maadaama aad mudu ku dhalatay way dhacdaska aad ku qalin jibisay ama aad ka qalin jibisay waxaan mudu ka hortaa laadheer ayaa bin laadheer waxaan u daadaa noo kan fasal baan faasi aniga ee asxaabta ay gooni u soo fasil doonaa aniga la faasi labadeen aan faasireen ma yeelti gadaal ma eegay gadaal gadaal ka dhigay gadaal ka ma dhigay no halka ka laadheer waxaad shaash way dirsi tafmiya laadheer ma soo shaash ku diman tahay laakiin tan ana rabo inaan eeg jahay bas laadheer soo laash laash ha mar aad erey iska dhaafay roodo waxa weydisa Este soo wado هاس وايد بينه هاس شيخ وساه كذا سو ما انت انا ايش افكر يا ولد انا عادي ما بعرف هاس وداك ميلا انا عيالي هاس وايد قاده يا بي وايد قاده دار ورك كوبيه دار ما شك كوبيه تعطوي ايه هذا اذا فنانه ما اذا فنانه اي انا يوتيوبر ايه قف قف قرحون على اكينا هيف انا لا مرتبط بالدر طبعا ايوه هذا سدو هسه وانا قاعد دونتا هذه بطن عاد ابو فيها اسم عاد ولا ارجو دونا اوكي ديارة والله حسن كوبا لا هو يا محمد احمد يوقفتا سوبا موسيقى مدى عرسانة لدوه يعني موسيقى مدى عرسانة لدوه يعني موسيقى وانت ايه براو هاي ابو تشوهاش انا مش عارك ميدي شوهاش ديارة بس دونا ان ارسول ورد نوبا تاي قال كحيات كل دلتين لكن وانا اسم تحت الكوني dadkan macnaa inda aray intii dhaafeen oo gacmaha saas ku saartay ee ugu jecelag bulmiya ee waa ku soconayaan waa iska daada lagu ku soconayaan macnaa ee isla madax bay ku soconayaan waxaan hadda tiraa waad bagelina wadduu waa kuma islaam ay okay fasaacada ku mootaysay heesarna ee fasaacada xiriirada iga cod macaato iyo fanaanada aanu youtuber ah waa iska dhaafay fanka waa ka fadhiisay mina ka gaatay ee oo gala midii heesa gaado ama kursiga ka dhaca يلا بس شامان بوقفه ما كانت تتمين وين ودي وكل شيء تمام انا قاعد بدي اقول والله درر انا ما انا قاعد ما انا مش سوري ها ما هذا تعمل لي ورت قلت لك ما شيء ما كانت تخش لي كامه بدالي لا ما شيء انا ايش ما صرت هاي هسه انا اللي بوجهني هسه ما بعرف موسيقى انا كو دار قرب حق دي دار هاي شي ابابا انا ايش طبعا بشي ولا بقول مش قرب يا بعد الدور كمان يا قلبي دلع عاشق مر
لك على دافع نفطيضو هوي هوي انا اقول لك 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 ان